madaxweyne miisaaniyadda waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood waa mushahar iyo hawl socodsiin iyo mashaariic mashaariicdu waa maalgashi waa wax la dheefsanayo muddo dheer shaqada qaranku waxay inoogu jirtaa mashaariicda waayo waa wax aynu ka faa'iidi doono muddo dheer qof madaxdii ka bado madaxweyne maraan tegay waddanka switzerland magaalada geneva waan ka qayb galay shir dadkiina siinayay lectureska waxaa ka mid ahaa nin macalina wuxuu yihi laba shay waan runtii ilaawey xasuus ugu reebay wuxuu yihi marka ugu horeysa annagu haddaanu reer switzerland nahay ma qabno mashiiradda shaqala-aanta ee caalamka ku baahsan waayo dhallinyaradayada boqolkiiba kontonna waxaan ugu jihaynaa farsamo gacan boqolkiiba kontonna jaamacadda ma joogin wuxuu kaloo yihi waxaan leenahay shaqo qaran shaqada qaran laba faa'iido ayaan ka helaa buu yihi mid wuxuu yihi waxay noogu dhistaa qarannimada iyo midnimada waayo waa afar qowmiyadood oo mid walba leeyahay luqadiisa u gaar ah wuxuu kaloo yihi waxaanu ka faa'iidnaa shaqada qaran discipline ayaanu ka faa'iidnaa buu yihi arrinka discipline-ku waa aad iyo aad muhiima runtii madaxweyne maanta waddankeena waxaa ka shaqeeya dad fara badan oo ajnabiya waxaa keena dad reer somalilan dirisa haddaad weydiiso waxay u keeneen u isticmaali waayeen shaqaalaheena u hawlgelin waayeen waxay ku odhanayaan amba xirfaddii baanay lahayn dadkeenu amba discipline-kii baanay lahayn marka arrinka discipline runtii waa arrin aad iyo aad u muhiim madaxweyne berigii hore qarannimada waxaa abuuri jiray oo isu keeni jiray dhallinyarada iskuulladii boringka ahaa ee dayaxa iyo beer iyo sheekh iyo canuud iyo ood weyne iskuulladii boringka ahaa sidaa ahaa iskuulladii marka way naga baabeen waxay inoo bedelayn doonaynaa shaqada qaran bay inoo bedeshaa runtii oo dadka isu keenta madaxweyne waxaan anugu soo jeedin lahaa barnaamijka shaqada qaran in laba shay lagu daro marka ugu horeysa dhallinyaradan laba shay bay leeyihiin oo qiimo badan midna waa aqoon midna waa dhallinyaranimadooda iyo deemurugooda awoodad weyn labadaba waxaa loo baahan nagaga faa'iisto mashruucan shaqada qaran xagga aqoonta madaxweyne waxaan odhan lahaa lagu daro barnaamij dadka lagu barayo af soomaaliga sida waxaana loo qoran waxaana loo akhriyo waayo dadkeena boqolkiiba konton waxaana ma akhriyan waxaana ma qoraan waxaan runtiaa soo jeedin lahaa qof kasta oo shaqo qaran soo mara inuu qof aan waxna akhriyin waxaana qorin uu baro sida loo akhriyo loona qoro madaxweyne waxaan kaloo soo jeedin lahaa in murugooda laga faa'iidaysto oo toddobaadkiiba maalin ay qabtaan hawl aynu ku dhiseenno kaabe amba biyaxileen ha noqoto amba ceel ha noqoto amba wax kaleba ha noqotee amba dhireyma ha noqotee waxaan ku teelaa madaxweyne in qof waliba arday waliba uu geed beero hadduu arday waliba ka tago geed iyo qof waxaan akhriya waxaana bartay raad buu reebaya marka runtii waxaan jecel labadaaba in lagu daro madaxweyne ugu dambeyn qof waloo kuliyaddan ka baxayba waa safiir safiir buu yahay akaadimiyada hadduu xumaadana magaxumadu waxay soo gaadhisaa akaadimiyada hadduu wanaagsanaadana wanaagu ku soo gaadhay akaadimiyada markaa sharafta iyo karaamada akaadimiyada ilaaliyana waan kulantali lahaa intaasaan soo gabagabeynaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh